waxaan ku wareejinaynaa laba neef oo looya iyo sideed neef oo ariya oo aan ugu talagalay dadka masaakiinta xidhan ee garbaduuban. Waan uga mahadcelinayaa xilli fiican bay ku soo beegeen. Loo baahnaa dadka masaakiinta la xasuusto ee weliba ku xidhan maxay ahayd guryaha iyo hospitaalka yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xisbiyada kale waxaan leeyahay kaga dayda. xisbiga mucaaradka wicid ayaa ololihiisii isu soo baxa arrimaha doorashooyinka ee maalintii shalay ahayd ee gobolka Awdal waxa uu u bedelay in uu dadka dhibaataysan gaarsiiyo gargaar. waxaana isbitaalka TB-da Kadhimirka iyo sidoo kale jeelka weyn ee magaalada Boormo uu gaarsiiyey deeq xoolo ah oo ku wareejiyey mas-uuliyiinta dhakhtarka TB-da iyo Kadhimirka ee magaalada Boormo. waxaan halkaas ugu mahadceliyey taliyaha jeelka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isbitaalada uu ku wareejiyey deeqda xoolaha ah si loo taakalooyo dadka dhibaataysan halkaasi ku jira. ballanqaadkii uu ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga wicid ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga oo yidhi anagu waxaan bixin doonaa sadaqo dadyooga jirixsan ee ah ayaan bixinna anagoo kaasi fulinna ayaan saaka waxaan ku wareejinay xisbigaanka guud qaybta TB-da iyo qaybta matalka. haddana waxaan joognaa xabsiga gobolka Awdal ee degmada Boorama, kaasi oo aan rabno in taliyaha aan ku wareejino xoolo aan u wadno maxaabiista. waxaan rajeynayaa inuu wareejin doono musharax madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wicid oo horkacayo murashaxa madaxweyne ku xigeen iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socota, kuwaasoo na soo gaarsiiyey deeq xoolaa oo ay ugu talagaleen dadka xanuunka u jiifa ee ku jira cusbitaalka qaaxada ee Boorama. deeqdaas waanu kala wareegnay, waana nuga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa hawsha khayriga ay u bedeleen xaggii ay kharashka waxyaalo kale ku bixin lahaayeen. aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka guddoonay oo salaam. waxaan idin kala wareegnay 2:18 neef oo ariya, waana idinku mahadsantihiin inaad soo xasuusteen dadka jilicsan ee u baahan in la caawiyo. idinkana jasaakumullaahu khayr. deeqdaas oo dhan 4 neef oo lo' ah iyo 16 neef oo ariya, waan uga mahad celinayaa xilli fiican bay ku soo beegeen. loo baahnaa dadka masaakiinta la xasuusto ee weliba ku xidhan maxay ahayd guryaha iyo hospitaalka yaalla. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. xisbiyada kale waxaan leeyahay kaga dayda. sadaqadu mar walba ay furan tahay. aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. waxaa xisbiga Uxud oo nagu soo wareejiyey 8 ariya iyo 2 lo' ah oo ugu talagaleen maxaabiista meesha ku xidhan inay tahay Marqistaan. waa kala wareeg raaca waa kala wareeg madaxweynaha soo socda insha allah. waanu kala wareeg ciddii sadaqad keenta waxaan leenahay wax khayr qaba allah soo geliya halkii ay u wadaan. waxa halkaa ku jira waa dadkeennii maaha cid kale meel lagama keen. kuwa boodboodaya dariiqyada wareeriye dadka qaar xada ee waxaa samaynaya qayb ka mid oo kasoo fallaagoduud baa meesha lagu haya maahan. marka waxa weeye wax balaaya ma laha anagu midoobu eegmeen xusbina u eegmeen ciddii sadaqad la baxday u keenta uma daawax waa uga qaadaynaa si fiican baanan u gudoonay. shukran allah wax khayr qaba iyagana allah siiyo. eegay idaacadda in anagu arrimaha iyaga aan inta badan ama wixii aan awoodno khayri iyo sadaqad ku bixin doono, isla markaana aan doonayno tusaalena lagaga daydo oo ah xisaabta kale iyo ururada kalena ay ma garanaysaa sidaas oo kale iyaguna ma garanaysaa uga falceliyaan. walaalayaal waa xilli xasaasiya, dad badan baa soo baxaya, dhaqaalan badan baa inaga baxaya. marka annagu xisbi ahaan waxaan garanay dadkeenna xidxidhnaa ee garbaduubnaa ee iyagu awoodi waayey inay farxadahan iyo dabaaldega dadka kala qaybsadaan inaannu maalintaa soo booqanno, taasaanu ugu talagalnay. waxa weeyaan haddii ilaahayna keeno xukunkana markaas waxa weeyaan waa dadka aan doonayno inaan si gaara loogu sii adeego, hadday tahay Dhimir, hadday tahay TB, hadday tahay bukaano kale, hadday tahay dadka ma garanaysaa markaas awooddooda ay gaaban tahay, hadday tahay jeelasha iyo dadka xidhan waxaasoo dhan dadkaa wada katiinadiisa. waxaan doonaynaa insha allah in maalintaa inaan soo booqanay ay iyaguna nala arkaan. waxa kale oo aan u sheegayaa taageerayaasheedii xisbiga Uxud, dee inagu barnaamijka ugu fiicnaa baan qaadanay
دتك كله مالي والبصوب بحية كل بشر كله صوغ الشنيء لبلا حسب أولا أورور كستا حتى مركو سو بحية أوردي نجاه الرئي وحكودن بين يونولها أما كل مياه الله تاجر أما لبلا هم بآخر ككليين لكن نجو عدو حويا حسب جينو هالكاسو تاجي هاي إلى هاي بنا قلوب تجديا وحويا عد كستا أو نو فوتي سنة وحويا وحي أفوتي نفتو ذا تشيلكي وينا بورما وحنا نكوري تشينينا لابا نيف والله يا يسيدات نيف او اريا ان او ان اوغو تراك اللي داتكا ان مساكين تاحران غربا دوبان داتكا عافماد قباوين وبنان بحينا او وين نغا مقرن سمالي والبا عد عيد مودي لايسكو صوب بحيو لكن داتكا ني جيركا كوحنا كو غربا دوبنا كويني ان دميركا كويني تي بيدا وحي كالوداني داي نلوا قيب سنة فرحادا waxaan ku waaninayaa wax oo aan macnaheedu ugu nasteexinayaa xisaabta kaliya ururaduna inay ummadaha dhiban ee tabaaleysan la soo eego la soo booqdo waxba macnaankeenii waa maalin booqasho ah intaas wax u ah internet awood badan sugan oo marnaba gooyin aan ku astay xidmooyin aad u baahneed soo fiberka guriyaha fiberka ganacsigood ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimada gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah haddi kasto aad u baahantahay soo gasho ugu kaalay madadaalo badan xawaare sare isku halleen leh wasumada soo gasho.